وفتي هو جامري يقدومي يا هاي الدمارين تم السبوين كقرن كصوماليا محمود معلن عبد الله أيام أنت جاري مجال دبده حرون تكمل الجاركا إمام الكو كونفور قلبت قدومي هاي كورن جار لقعة وزير كجرجار كإمام الكو كونفور قلبت السجو الشعب كوكب باقي إن أديار جروبان بنايا نجوبها عبسد على جقبو بيا مرينا دا بسم الله الرحمن الرحيم واحد جونا مجال دبده أو أن أنيجا أن سو جاري دب عن سي أن حالها أو كور جرو een waxa la socotaan inuu roobkii guga bilowday oo een maalmahan aan runtii ka digeynay een marka waxaan bilowna maalmahan inaan qaybino een wax alaala wixii la qaybin karo ama hooy han qato ama cunahan naqato ee magaalada Beledweyne ee ilaa 500 qoys ayaa shalay wax loo qaybiyay magaalada ee Doolow ilaa 300 qoys ayaa iyadana shalay wax loo qaybiyay magaalada Baydhabo barriyan rabnaa ilaa 500 qoys inaan wax u qaybino magaalada Buurka waxaan rabnaa barri iidana inaan 1000 qoys u qaybino magaalada Gaalkacyo iidana waxaan rabnaa maalmaha soo socda inaan wax ka qaybino dabcan een intaas kuma filno een waxaan isku day doonaa wax laala wixii la heli karo een wixii diyaarad uu gaarsi karo wixii doon oo badda uu gaarsi karo een inta uu san roobku imaanay wixii dhulka wax lagu gaarsi karo een aadi aadi aad umada Soomaalida waxaan rabnaa insha Allah ta'ala inay iskarab qabato xilliga een fatahaadu ay socoto dabcan dadkan waxaan uga digeynaa mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inay ka sikadaan meelaha biyo mareenada ah oo biyo ay ku soo horeen qasatan magaalada Baydhabo aan joogno 23 qof oo dhalinyaradii nooga dhimatay si ay dad kale nooga dhimanin waa inay dadku ka sikadaan meelaha biyo mareenada aad iyo aad u mahadsantahay